dadbadan bulshada ku dhaqan caasimada Hargeysa waxay naawilayeen yeedna ay ku haysteen inay marwan helaan biyo ku filan. Halkani waa biyo xireenka laga sameeyay dooxa weyn ee Xunbaweyne, horena bulshada loogu sheegay waqti uu booqanayay madaxweynihii hore ee Soomaaliland Mudane Siiraanyo inuu yahay biyo xireen ku filan sanadka sanadkiisa bulshaduna ay intifaacsan doonto. Balse sida idii muuqata, iska daa biyo laga cabe waa biyo xireen u muuqda biyo xireenada ay samayso wasaaradda deegaanku ee ay ku xidha dooxyada ee ay ku samayso biyo joojinta. Qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka Hargeysa oo halkani kormeer ku tagay maalintii shalay ahayd si ay ugu kuurgalaan xaaladda ka jirta mashruuca Xunbaweyne ayaa bulshada ugu baaqay cod dheerna ugu sheegay in gebi ahaan ayna jirin biyo uga soo socda Xunbaweyne. Xildhibaanada oo bulshada fariin u direyna waxaa ka mid ah hadalkooga sida tan: xildhibaanada golaha deegaanka caasimada, waxaanu soo gaadhnay halkii dhaamkii weynaa ee Xunbaweyne. Runtii mashruuca la furay anigu markii aan imi waxaan u arkay lacag ku dhacday un meel cidla ah, waayo halkii laga xidhi lahaa ama nimankii injineerada ahaa ee meesha maraya reer Soomaaliland aan iyagu shaqada ku lahayne aan halka kula kulmayba aan isla garanay, waxay ahayd in halkaa dambe laga xidho oo labadaa buurood laga xidho. Dabeetna biyahaas ay dib usoo fadhiistaan oo waddankan oo dhan dib u fadhiistaan. Biyahaasi markaa biyo faa'iido leh bay noqon lahayn. Imika se wuxuu u muuqdaa dhoobada yar unbu qabta, intaa yar dhoobada ah ayuu qabta. Waa ciiddii wanaagsanayd ee dhul beereedka. Deniska rogo inuu lagu raro ciiddan oo beeraha la geeyo lagu beero wax ayuunbay faa'iidadii soo dhami tahay. Laakiin faa'iido biyo anfacaya ummadda iyo qaar beeraley anfacaya iyo qaar cid kale anfacaya ma jiro. Dee wuxuu qabanayaa ma ayaan jirinba. Weyne sidiisu u fashilmay. Sababtuna waxa weeyaan waxaan helin injineero aqoon u leh ayaan meesha la keenin. Qofkii aqoon lahay waxyaalo badan buu garanayaa. Biyaheena dhoobaa la socda, biyo xareeda ma hadde. Mar walba wuxuu u baahan yahay 2-3 dhaam oo kala horeeya oo carrada lagu reebo biyaha saafiga inay halka dambe galaan. Iminka anigu dhaamkan waxaanu aqoonsanayn dhaam ciideed in lagu reebayo uu yahay, laakiin dhaamkii rasmiga ahaa aan la samayn ilaa iminka. Tala ahaana waxaan ku darayaa haddii la doonayo mashruucan inuu hirgalo in laba noocan oo kaloo kala dambeeya la sameeyo, aakhirkana dhaamka weyn la sameeyo si ay dhoobada ugu hadho koonayaan dibadda. Mashruucii idaacadda aan in badan ka maqlayay ee lalahaa waxa weeye biyo xir baa lagu sameeyey. Waxyaabahaan ka maqlayay idaacadda waxaa ka mid ahaa marka meeshaa la xidho ee dadka loo xidho ee biyahaasi meel walba gaadhaan, buuraha dushooda ayaa cambaha ayaa laga goosanayaa iyo saytuunka, ayaan ka maqlay idaacadda. Maantana meesha waxaa lagu tagnay dhagax qaliya kii Ilaahay ku beeray naturalka ahaa ayaanu maanta meesha ugu tagnay. Macnihii waxa weeye mashruucii lagu talagalay ee lacagta intaa leega la sheegayo lagu qaatay sidiisii uma hirgelin weeye markaad af Soomaali ahaan soo ururino. Halkani waa deegaanka Jaleele oo laga qoday in ka badan 14 ceel isku goob keliyaata. Mashruucan qoditaankiisuna wuxuu ka mid ahaa mashruucaasi fashilmay ee Xunbaweyne. Sida idii muuqata, haba yaraatee maanta ma jiraan hal ceel oo shaqaynaya marka laga tegi waayena mashruuca hantida badan lagu dhacay. Waxaa ka shaqaynaya hal dhuun oo ceelashaasi ka mid ah. Halkaasi dhuuna biyaha waxay ku daadinaysaa dooxa weyn ee Xunbaweyne. Deegaanka weyn ee Jaleelo waxa dhex mara dooxa weyn ee biyaha ugu badan soo saari lahaa mashruucaasi haddii uu guulaysto. Balse hadda sida idiin muuqata, deegaanka Jaleelo waxaa buuxdhaafiyey booyadaha waaweyn u dhaamiya caasimada Hargeysa. Booyadahani waxay marti u yihiin dadka deegaanku, barkado yaryar oo ay qoteen oo baca laga sameeyey, balse biyahaasi marka lagu shubo ayay booyaduhu caasimada u soo qaadaan. Sida idiin muuqata, booyaduhu waxay kuyuu dheer ugu jiraan barkadahaasi yaryar. Sida ay ka muuqatana marka loo fiiriyo biyo la'aanta ka jirta caasimada Hargeysa iyo booyadu xaalka ay ku sugan yihiin ay bulshadaasi martida u yihiin waa mid aad u kala fog. Sida idii muuqata, qofna ma aamini karo caasimada ayaa ku tiirsan bulshadan danyarta ah ee biyaha soo saartay, balse malaayiin doolar oo mashruucaasi lagu cunay maanta waa waxba kama jiraan. Qaar ka mid a bulshada deegaankaasi ku dhaqan oo bulshada caasimada ku dhaqan fariin u dirayna waxaa ka mid ah hadalladoodii seetan: dadkaygiina isu agnay waxaan wardada waa la helayay, sharc waa la helayay, dad la heli maayo, dadkiina ka furyeelina ilaa maalinka ilaa maalinka maanta. Cid dowladda ama hay-adoo noogu timirto ma jirto, waa idin sheegnay annaguma dadkaygu gurbanaynay. Foosada ku shileen ayaan maalintii ku goynay ilaa maalinka maantana kama naan dhaqay. Biyana uma diidnin, waxaanu leenahay
تعالوا ما بانوا قلنا ما كان يمي يري واحد هدالوا لي بي هي بي وديده ما انت يقول يري انا كلمك امر رسال اي بوز ugu yari gabagabadina kormeerkan xildhibaanada golaha deegaanka Hargeysa waxay hoosta ka xariiqeen waxa ay runtu tahay ee bulshada u baahan tahay in murshuucaasi gabi ahaanba uu noqday halbacaad lagu lisay biyihi xunba weyne waxaan soo kiciyay hadalkii wasiirka arimaha biya anaga waxaan ka dhursugeynay runtii gudiba jirtay anaga meerka nooga wakiil aha markii hore gudiga xubinka aha deegaanka laga dhaxabuuray iyaduna runtii waxaan leenahay cidii waxa abuurtay iyada ka mas'uul waana dambiyeeyaal kuwaas ummadda inay hadal iyo buuq iyo rabash ay galiyaan waa ceeb bay ka ahayd runtii waxa weeyi waxa la yiri mabalulatay maxay leeftaa waxa ma yaalaane maxaa wala isku qabsana lagu murmaya waanu arkaynaa maanta Hargeysa inaan biyo loo diidanayn ee waxa booya taagan ee ka dhaaminaysa de waan u jeedaa de meel kale ma geeyeen Hargeysa geeyeen dadka reer Hargeysa u geeyeen hadii tuunba loogu geeyay hadii booya loogu geeyay maxay kala duwan waa isku miduna ruuxa leeyahay dadkeena reer Hargeysa aynu anagu waxaan idin cadeynaynaa ama aanu idin xaqiijinaynaa hadii aanu nahay wakiiladiinii inaan wax biyo oo leenoo diiday oo deegaankeenu noo diiday aanu jirin Idris Ismaaciil Cabdi Aerial TV Hargeysa.